Talibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa magaalada Duusamareeb oo xarun u ah maamulkaasi waxa ay ka wadaan waawaan lagu xalinayo xiisadda ka taagan magaalada Duusamareeb. Maxamed Cabdi Wali Tuxu. Odayaalashii ka kala yimid magaalooyinka Guraceel, Mataban, Girigiri, Xalan, Buure, Mareelguur, Garoon iyo Duusamareeb oo ka kala tirsan gobollada Galmudug iyo Mudug ayaa waxa ay kulamo goorgooni ah magaalada Duusamareeb ayaa kula leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmada Galmudug. Waxaa waxyaabaha ayaa ka wada hadlayaan ay tahay sidii hoggaanka Ahlusunna wal Jamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafaadka iyo sidoo kale midmada uga soo kala dhex galaya sidii ayaa u xalin lahaayeen. Waxaana odayaasha habeenkii xalaya ayaa kulan la qaateen hoggaanka Ahlusunna wal Jamaaca sida hogaamiyaha Ahlusunna wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir. Waxaana ay ka wada hadleen sidii arrimaha hadda socda looma tashan lahaa isla markaana madmadu dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna wal Jamaaca soo kala dhex galaya sidii loo dhamayn lahaa isla markaana hore loogu gudbi lahaa maamul cusub ee Galmudug ay yeelato, iyadoona odayaasha maanta la filayo inaa kulamo gaar ah oo odayaasha dhexeeya uu ka dhaco magaalada Duusamareeb isla markaana ayaa kaga hadli doonaan arrimaha kaga aadan xal u helidda khilaafka soo kala dhex galaya maamulka Ahlusunna wal Jamaaca iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona magaalada Duusamareeb dhowaan la filayo inaa lagu qabto shirka dib u heshiisiinta belaha degan Galmudug ayaa waxaa magaalada ku sugan ergooyinkii ugu badnaa amni oo soo gaara magaalada iyagoo doonaya inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Hayeeshee waxaa la filayaa in Duusamareeb uu yimaado wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre si uu u furo shirka dib u heshiisiinta belaha degan Galmudug oo dhowaan ka furmaya Duusamareeb. Maxamed Cabdiwali Tuxu, idaacadda Kulmiye, Duusamareeb. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay baadigoobayaan odayaal la kulmay Al-Shabaab oo haatan ku sugan magaaladaasi. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkani faahfaahinaysa. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Fowd Cade oo wareysi gaar ah siiyay KNN ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne kuwaasi oo la kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab islamarkaasina iska soo diiwaan geliyay goobaha ay ka arrimiyaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in odayaashan ay soo xirxireen qaarkood laamaha amniga Beledweyne loona haysto arrimo amni dartood. Waxa uu intaa ku daray gudoomiye Maxamed Ibraahim Fowd Cade gudoomiyaha Beledweyne in odayaashaasi baarlamaanka in odayaashaasi ay baalmareen sharciga dowladda isla markaasina ay baaritaan mari doonaan inta ay hayaan kuwa kalena ay baadigoob ugu jiraan. Lama amni waxay sheegeen inay soo xirxireen dad Shabaab kusoo dhaqay magaalada, waxay kalena hadda la raadinayaa baad ku dhex jira Beledweyne. Amnigiisu waa degan yahay, waa dhibaato oo ka jira ma jiraan. Marka ay wada magaalada jeeda wax dhibaato ay kama jirin. Marka haddii dowladda haddii ay mutaqaana ay dowladdu ay ku bixi waayeen oo Shabaab aadan inu jogo mataneenu annaga oo amnigan u haynay wax dhibaatee ma haysanin. Waxaa guryooda joogeen wax dhib ma haynin. Marka aan moodaa marka xoogaa in marka asaga loo adeegsanayo dowladda kuma garatay. Macnaha waxaa weeye nimanka Shabaabka waxay Shabaab inay iyaga Shabaab oo ay la joogaan wixii oo dowladana dowladda ay la joogaan. Laakiin sirdoon baa marna dowladda u yimaado marna ka tago Shabaabka aadan ogta. Marka annagu dee howlo annaga aan ognahaya maarka sida darteed lagu soo xeday waa xilli waa hadda shaqadooda ugu jira markii la fulmaystiro ayaan ka hadlayna insha Allah. 15kii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii ay Al-Shabaab amar ku bixiyeen inay iska soo diiwaan geliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegeen in haddii ay amarkooda u hoggaansami waayaan ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Dhinaca kale, maamulka deegaanada ay ka soo jeedaan odayaashaas ayaa diiday inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, xaasaskooda iyo caruurtooda kadib markii ay la soo kulmeen Al-Shabaab, iyadoo kuwii ka soo laabteen xabsiyada la dhigay halka qaar kalena loo diiday inay gudaha u soo galaan magaalooyinka ay ka tageen. Arrintan ayaa caqabad laba dhinaca ku noqotay odayaasha, dowladda Soomaaliyana weli kama aysan hadlin arrintan cakiran. Waa mahadsantahay Shamis. Dhanka shabeelada hoose, haddii aan eegnana faahfaahinna ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxi askari ku dhinteen oo ka dhacay gobolkaasi. Axmed Abuukar Sibri ayaa warkani afgooye ka soo diray. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka iyo siyaasadda maamulka degmada Walabeen ee gobolka shabeelaha hoose Yuusuf Baale oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax miino oo fiidnimadii xalay ka dhacay duleedka dhinaca koonfureed ee degmada Walabeen. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in miinadu ay haleeshay mooto nuuceedu ahaa Fecom, islamarkaana
ay saarnaayeen saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Miinada oo ahayd mid hore loogu sii diyaariyey waddada dhinaceeda ayuu sheegay guddoomiyaha in qaraxeeda oo haleelay mootada ay goobtaasi ku geeriyoodeen labadii askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo wadihii mootada oo shacab ahaa, waxaana ay ka soo ambabaxeen degmada Walabeen. ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan duleedka degmada Walabeen ayaa gaaray goobta qaruxu ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka soo qaadeen meydadka labada askari iyo wadihii mootada ay saarnaayeen oo shacab ahaa, kuwaasi oo miinadu ay kula qaraxday duleedka degmada Walabeen. Wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Walabeen oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dhowr jeer oo horey qarax miino oo khasaare, dhimasho iyo dhaawac ah geystay lagula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka ka tirsan xilli ay ku socdaalayeen wadadaasi. Sidoo kale gaadiid dad shacabaha ay saaran yihiin ayay marar badan miino ku haleeshay wadadaas, waxaana qaraxyadaasi guud ahaan mas-uuliyadooda sheegta Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sibriye, idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose. ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Isliya ee dalka Kenya ayaa waxa ay walaaca ka muujinayaan saameyn dhaqaale oo ka soo wajahday banduu xilliyada habeenkii lagu soo rogay xaafaddaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi ka soo diray. maalinkii saddexaad ayuu galay tirakoobka guud ee ka socda dalka Kenya, kaasi oo lagu tirakoobayo dadka Kenyaanka ah iyo weliba dadka aan Kenyaanka ahayn ee guud ahaanba dalka Kenya ku nool. waxaana dowladda ay isku dayeysaa in inta uu socdo tirakoobka macluumaad badan ay ka hesho dadka dalka ku nool, sharciyada ay haystaan, iyo weliba ujeedooyinka ay u joogaan Kenya. hase ahaatee, amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya ayaa horaan waxaa loogu faray guud ahaanba ganacsatada dalka in irdaha ay u laabaan goobahooda ganacsi wixii ka dambeeya shanta galabnimo, xilligaasna waxaa bilaabanaya bandow. hase ahaatee, waxaa durbadiiba muuqanaysa in saameyn dhaqaale tallaabadaasi ay ka dhalatay. xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, waxa ay ka mid tahay ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee dowladda Kenya ay ku tiirsan tahay, waxaana ganacsatada ay intooda badan walaac xoogan ka muujinayaan saameyn dhaqaale oo la soo daraystay maadaama xilliyada bandowga uu bilaabanayo ay tahay xilliyada ugu badan ee macaamiil ay helaan. waxaana inta badan goobaha qaar ee ganacsiga ay yihiin kuwa shaqaynayay muddo 24 saaca oo mirnaba aan irdaha loo laabin. ganacsatada sida gaarka ah ay tallaabadan u saameysay ee xaafadda Islii ku sugan ayaa waxaa ka mid ah kuwa ku shaqaysta maqaaxiyadaha, kuwa oo sheegay in khasaarihii ugu badnaa ay galeen islamarkaana xilliyada habeenkii ay ahayd xilliyada ugu badan ee macaamiishooda ay ka macaashaan, balse waxa ay tallaabadan la qabaan guud ahaanba dalka Kenya ganacsatada ku nool oo iyaguna sidan si la mid ah walaac xoogan u muujinaya. dadka darsa arrimaha la xiriira dhinaca horumarka dhaqaalaha ayaa waxa ay sheegeen in dowladda aysan wax istaraatiijiyad ah ka lahayn nidaamka la xiriira in la ilaaliyo dakhliga dalka inuu hoos u dhaco, waxaana ay sheegeen tallaabada ay qaadatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya inay tahay mid aan lagala tashan dadka ay quseyso gaar ahaan dhinaca ganacsiga, iyagoona sheegay in wixii dhaqaale xumaada ee dowladda in lagula xisaabtamo ay tahay, islamarkaana ganacsatada ay xaq u leeyihiin in dowladda arrimaha noocan oo kale ah ay kala fariistaan inta aysan ku dhawaaqin. Islii ayaa Soomaalida waxay yihiin kuwo arrintan isha si weyn ugu haya, iyadoona xilliyada bandowga ah guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee xaafadda ay hawanayaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. markana sanaag xiisad u dhexeysa ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland ayaa saaki laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomaan ayaa warkani faahfaahinaya. inkastoo xaalad deganaan oo caga badan aan ku taagnayn laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen ciidamo taabacsan Puntland iyo Soomaaliland, haddana wararka saaka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanadii ugu dambeeyay ee labada dhinac ay ku dagaalameen ayaa laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa labada dhinac.
xiisadan ayaa ka dambeysay kadib markii saraakiisha ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland ay hawada isu marsiyeen hadal keeni kara saameyn ku aadan in mar kale labada ciidan ay isku horfadhiyo deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag ay dib u dagaalamaan goobaha iminka laga soo sheegayo in xiisadda ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah deegaanka hoostaga degmada Hadaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag halkaas oo maalmi ugu dambeeyay ay ku dagaalameen ciidamada tabacsan Puntland iyo Soomaaliland dagaaladii ugu dambeeyay ee labada dhinac ku dhexmaray deegaanada gobolka Sanaag waxa ay geysteen qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inkastoo labada dhinac ay guulo ka sheegteen dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaas ka dhacay xaaladda xiisadda saaka laga soo sheegayo deegaanada gobolka Sanaag ayaa ka dambeysay kadib markii gurmadyo ay soo kala gaareen ciidamada Puntland iyo Soomaaliland gaar ahaan kuwa isku hor fadhiya deegaanada gobolka Sanaag halkaas oo ay xiisaddu ay ka taagan tahay dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka muujiyay xiisadan ciidamada Puntland iyo Soomaaliland u dhaxeysa taasi oo ka taagan deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag Sanaag iyo deegaanka kale oo ka mid ah gobolada Sool iyo Cayn ayaa ka mid ah goobaha iminka ay ku murunsan yihiin Puntland iyo Soomaaliland iyadoo bishan ay soo noqnoqdeen dagaalada geystay qasaarada dhimashada iyo dhaawaca ee ciidamada Puntland iyo Soomaaliland ku dhaxmaray deegaanka ka tirsan gobolada Sool Sanaag iyo Cayn wama santahay Soomaane munaasabad loogu dabaal degay markii la aasaasay suuqa Kamal Forex ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho Farxaan Maxamed Xuseen oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inoo diyaariyay munaasabad loogu dabaal degay sanad guuridii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay suuqa Kamal Forex oo ah suuq lagu kala sarfado lacagaha qalaad ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabada loogu dabaal degay xilliga la aasaasay suuqa Kamal Forex ayaa waxaa ka soo qayb galay xilbana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaybaha kala duwan ee bulshada reer Muqdisho iyo mas'uuliyiinta suuqa Kamal Forex xilban Maxamed Umar Dalxa oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabada loogu dabaal degay suuqa Kamal Forex oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashadaan dalkooda si ay ugu maarmaan dal kale oo laga yaabo in lagu dhibaateeyo sida hadda ka taagan Nairobi Koonfur Afrika xoolihiina waddankiina gashta aamina waddankiina dadka maalin walba xumaha ka tabiya dalka caaw meesha aan ku xafladaynayno ee shirkadan qiimaha leh ee xawaalaha ee xawaaladaha ee dalka saddexda sano ee u dabaaldegayso meeshaan maaha yahay ma joogno meeshaan maalintii shalay sida ay ahayd bahashaan waddankaada u baahan dadaa daare ka dhigistay nairobida hadda aa u jeedin ee dadkeena lagu jiijiidayo lix biyaano sideed biyaano dad baa kaniisada gatay la yaab ma garteya south africa kuwa lagu dilaya meeshaa tagtid kuwa indhaxmo ugu tagaysaa rag waxaad bartay oo qiimlahaba talyaani markaa tagtid jermina waxaad arkaysaa ayuu yacni aad ka naxsido adiga naftaada yacni aadan jeclaysanayn mar alaala marka adiga murugada waddanka adigoo ku haysa aad tagtid waxaad la soo noqonaysaa kuwii soomaalida iyo tagay murugadeediiyo iyadoo aad xambaarsan tahay dadka soomaaliyeed ee dibadaha u ordaayo sida uu sheegay mudane xaashi waxbada inaad ka fiirsataan ku talinayna gudoomiyaha guud ee suuqa Kamal Forex Master Maxamed Cabdi Buule oo munaasabada ka hadlay ayaa wax uu ka warbixiyay waxyaabaha uu qabta suuqa Kamal Forex isagoona sheegay in markii ay aasaasayeen ay kala kulmeen dhibaatooyin fara badan laakiin haddana Kamal waa maxay Kamal waa shirkad ka ganacsata suuqa sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ah bixisa tababaro iyo adeeg dhaqaale markaan jiraana suuqa sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ah horta waa maxay Forex markaan idhahno waa exchange laakiin sax weey waa conventional ba oo Forex beerugii caadiga ah oo la yaqaanay oo suuqa bakaaraha ka jira mise waa mid kale waa ka duwan kan inkastoo sarif yahay waxa weeye suuq maalinkii marto 5.3 trillion oo US dollar caalamka ma jira suuq xataa ay sanadkii inta marto aan ka hayn Forex marka suuqa inta la eeg oo baaxadiisa inta la eegtahay oo shaqadiisa inta la eegtahay oo xoolahiisa inta la eegtahay caalam 196 dal ee caalamka ugu furan yahay annagana kamid aanna maadaama kamid aanna hay suuq inta la eeg fursadna wax dhaxtaala dee wax walba aan imac walba nusqaankeeda leedahay maadaama ay nusqaankeeda leedahay waxaan niri dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa wada ah oo ga furan suuqa nooca kala sababtoo ah qof annaga nama haysa xoolalaan laakiin waxaan moodaa inay kala aan haysa mararka qaar markaan kaamil bilaabaynay aan soo imaanaynay marka hore waddanka waaba yaraad ba wax markaan niraahno waxaan ka shaqeynaa suuqa sarifka lacagaha qalaad ninkaas xaanka noo sameeyay waa nagu qosli jiray wuxuu moodaa ciyaalkii meelaha roorday inaan nahay macnaha
سند گردان لوس می سوق کمال فرکس آیا وحی نقان است سند گردی سدحاد کسوریگت تنی مرکی لاساسی سوق کمال فرکس ما سنت های فرحان محمد حسین ولی ورک صبح یاد عده کل میاد دیگه سنیسان مرکن اخبارات که دیبد کود اوجو وین هدیه آن اجنه مدحونها دلک مراکن که دونالد ترامپ آیا شایعی این و جلادی این ولک کل مم مدحونها ودن که ایران مرکل جارو حل ایکوها بنت های هذا الكيس يا وحو إيمان يا كدب مركي وزير كأريمه دي بدأ إيران وربحين سيي شركة كوحدة تضابه ووجود تجي سعداء الآن لسي شاعنين حرير كود حي إيران يا مراكن كأي سيوح ماضي وحي كدب بمركي حكومة واشنطن أي كب هذه الشيء كي تاريخي جها إلابو كنشن يتبان كيل لجا جاري نيوكلير كإيران سك استبع ترامب يا شجعي إن ودرين ونكسن كل هي إن هشيس عصب لجا جارو نيوكلير كإيران إيران ما أهان ودن لميدا سيدي أي أحايد لبسانو إيا بار كهر مركي آن حفيسك إميد أيو ترام ورباهين تا أشاقي إساقو جوغي فرانسيسكا إيران أو ديدان دمع مريكن كا أيا وجهي سعوليس لقالي أو أذك وحاينا حيسات كا أبورتي مرينك سليد عالم كا إيو هرمس وقدن بنتين رجل زراع إسرائيل أيا دفاعي دو قيمة إدولة ديسوكي جيستي دلال شيشيه إسرائيل أيا شاكتي إن قدها دالك سوريا أي كوبكستي عيدما أي لايدا هاي دولاد إيران إي مليشيات شيعا هالك قدها لبنان غار أهان كونفورت عاسمة بيروت أي كسو دعدي ديارد نوع الدولية هاللهين أي درونك لو يقانو أي لايدا هاي إسرائيل كونفورت بيروت أيا أهمال حوقق حسب الله أي كوحوقيهين سيدو كلا إسرائيل أيا دور ويرار كوبكستي وحا أي كتل ممتين مليشيات كإيران أي تاقيرتو أي شيعا ده نتنياهو ايا دالك ايران كو ايديي ويرارو ارقاقحيسو وحا اونا شاقي ان اسرائيل ايس كدفاعي دون توقاب كستا او سورت غال واه مسول كاترسن دولد اسرائيل ايا شالي او سنين اهيد شاقي ان ويرارد قار اي كدعي ودامد باريقا دحا ايسان اياقو جيسن مدحوينها لبنان ايا فلالك اسرائيل كو تلمامي ميد اي كو علامين ايسو دقال رسمي اه وحانا هادلادا كو لاميد اه اي كسو ييرين مدحدا دالك عراق ورك حسب الله وهجاميو وذات كلو مقعب حسن نصر الله يا شيغي إن أي سوري دونان دياردها أندوليها لهاين إسرائيل يلا يضحي